waxaa kaloo ka cusub Puntland saddex xisbi ayaa la sameeyey wasaas saddexda xisbi ee la sameeyey iyona waa qaybtii aan odhan jirnay kudayashadii ay samayn jireen somaliland ba waxay samaystay markii la sameeyey waxaa loo bixiyey somaliland land baa ku jiray Puntland markii 98-kii la sameeyey Puntland ba ayaan ku jirtay landka bay raacay ilaa kuwii kale kusii daydeen waayo Jubbaland iyo maxay land kusii daydeen waxay kaloo kaga dayatay Puntland waxay kaga dayatay Somaliland shirkadan la yidhaahdo DP World Imaaraadka ee ay la timid qoladan Somaliland ayn ba iyana ka maseeran oo la yimaadeen iyaguna wixii bay su ekaaday kadib berbera kadib boosaaso imaaraad baa la wareegay waxaan arkay meel ay samaysteen Somaliland oo la yidhaahdo hidalow iyana dhinaca kale waxa ka sameeya hidaraac waxaan aad ugu qasray guddigii doorashooyinka guddiyada doorashooyinka ayaa waxaa ku jiri jiray guddiga doorashada ee Somaliland nin ruug cadaayo oo BBC-da wariye weyn ka ahaa oo Saciid Almuse ayaa guddiga doorashooyinka ku jiri jiray guddigii doorashooyinka ee magacowda Puntland ayaan eegay ruug cadaa kale oo BBC-da oo la yidhaahdo Cabdinuur Shashaan ayaa sawir waxay ugu jiray bridge wey marka wixii wax moodaa bridge ku dhameysanaya ayaa ku dhameysanaya والله waa koobi wey hadaw tan ka baqay wax wey imika dad baa la raafay qafaal ila saamada waxa la saamada qafaal oo leeyin Soomaali mati in yana qafaalka ay ku deydaano boosaaso ay dadka koonfur galbeed iyo garowe in yana soo qafaal Somali la ane, Somali la ane.